عليكم ورحمة الله وبركاته أفر إيه توصلنا كدب شعبك الصومالي وحي عجها سارين وددي جوشة وحين كبحين دستوركي كوميلجارك هاد إن حلباندي قولها شعبك برلمانك الصومالية كما تلاقي loo soo xulo oo hogaamiyaal manaxayaal ah oo ay ku jiraan Dani iyo Axmed Madoobe ay qalinka ku soo duugaan maalinta ay rabaan baarlamaanka ay tagaan maalintii rabaanna baarlamaanka ay ka buuqaan iyo in doorashadii laga dhigay qof iyo cod marka laga tago madaxweynaha oo ay dooran doonaan xildhibaanada baarlamaanka iyo baarlamaanka uu ku imaan doona doorasho dadweyne haddaba sidee maanta wax u dhaceen ansixintii dastuurkana heer nuuce ayuu maray maxay ka yiraahdeen xubnaha sheegtay inay yihiin mucaaradka falanqeen ay intan ku saabsan ayaa halka rabaa in aan idinkula wadaago idinkuna soo dhawaada la gareeyo muuqaalka sheer gareeya oo la sii wadaaga asxaabtiina kulan aan caadi ahayn oo ay badi soo xaadireen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya gaar ahaan labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay gaar ahaan aqalka hoose iyo aqalka sare ayaa si nabdoon ku qabsoomay waxaana kulanka maanta ee ansixinta dastuurka cutubyadiisa ugu muhiimsan shir gudoominayay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya laakiin inta ka horeysay ee xalay iyo toddobaadadii la soo dhaafay waxa socday propaganda dhinaca meediyaha ay marinayeen xubno la sheegay inay u adeegayeen Dani iyo sidoo kale Axmed Madoobe waxaa muqdisho laga qaaday xildhibaano matalayay deegaanada Puntland kuwaas oo soo kala wareegay isla markaana sheegay in dawladda ay soo celisay laakiin waxaa kadib la ogaaday in uu ahaa shirqool iyo barnaamij ay abaabuleen xubnahaasi iyo Saciid Cabdullaahi Dani haddii aan u soo daadegno kulankii baarlamaanka ee qabsoomay waxaa cod aqlabiyad ah lagu ansixiyay dastuurkii cutubyadiisa ugu muhiimsanaa waxayna shacabka Soomaaliyeed muddo 14 sano kadib oo dastuurka saxiix uu ka ahaa Augustine Mihiga saxiixaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaana meel mariyay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe ku xigeenadiisa xogayaasha labada gole ayaana goobjoog ahaa waxaana lagu meel mariyay codkii ugu badnaa mana jirin cid ka aamustay ama diiday tani waxaa lagu tilmaamay guul u soo yeetay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaana maanta wixii ka dambeeyay laga baxay dastuur ku meel gaar ah wuxuuna dalka yeeshay dastuur guud oo ansaxiisan oo ay ansixiyeen baarlamaanka madaxweynahana lagu wado inuu qalinka ku dugo laakiin su'aasha dad badan isweydiinayaan waxay tahay mucaaradkii maanta ma jabeen fadeexad iyo ceeb ma kala kulmeen propagandadii ay wadeenna ma arkeen shacabka Soomaaliyeed maxayse u diidayeen arrintan marba haddii ay hore u sheegeen xilligii ay doorashada ka qayb galayeen oo ay baarlamaanka ka hor hadlayeen waa baarlamaanka hadda wax ansixiyay ka hor hadlayeen in haddii la doorto dastuurka ay ansixinayaan qabyatirayaan oo ay dastuur dhameystiran ka dhigayaan kumeelgaarka ay ka saarayaan sidoo kalena dalka ay gaarsiinayaan doorasho qof iyo cod haddaba taasi soo uma muuqato in danahooda gaarka ah oo kaliya ay shacabka Soomaaliyeed u sheegaan baarlamaanka u sheegaan laakiin waqtigan ay arintaasi ku hungoobeen qaybta faalada noogu reeb maanta maalin nuucee ay ku tahay adiga mar haddii dastuurkii gumeel gaarka ahaa laga baxay oo caawa aad leedahay dastuur madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku saxiixan yahay ama uu qalinka ku duugayo taas oo cadeynaysa in wax ku meel gaar ah waqtigan uusan jirin baarlamaanka Soomaaliya maxaa adiga ku tilmaami lahayd waqtigan sidoo kale mucaaradka raga sheegta maxaa fariin ah oo aad u reebi lahayd qaybta faalada ayaad noogu reebi kartaa haddaba waxaan leenahay Soomaaliya guulaysato